السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وضي الكسو دا وادا واركا كوبانا سي بي اي تي في ويدن كغي مانيا حارونتا تي في غاو كلي يهي مغالا دا مقدشو مدحوينها جمهورية دا فدرالكا سوماليا محمد عبد الله فرماجو ايا مناسبت كو قبصو تاي مدحتو يدا قارن كا وحا او ورقا دا هكا قدومي اقوانسي قد دنجرين ما اي سفير كا عصوبة دولة دا جمهورية دا فيلان اي اسو مغا عوضي سوماليا danjiraha dawladda Finland mudana Taipale ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda la wadaagay dambaal iyo salaan ugu siday dhigiisa jamhuuriyadda Finland mudana Sauli Niinisto waxa uuna dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu mahadcelinayay soo dhaweynta diiraneed ee loo sameeyay madaxweyne Farmaajo iyo danjir Taipale ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Finland kaasi oo ku dhisan wax wada qabsi iyo iskaashi waxaana danjir Taipale bogaadiyay horumarka ballaaran ee dawladda federaalka Soomaaliya ay ku tilaabsatay isagoo madaxweynaha uga warbixiyay dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la wadaagay danjiraha cusub guulaha muuqda ee shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ay ka xaqiijeen dib u dhiska dalka dib u heshiisiinta maalgashiga la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo danjiraha cusub ee Finland ugu hambalyeeyay xilka loo magacaabay waxa uuna sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo igmaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo safiirada 15 dal ee xubnaha ka ah golaha nabadda iyo amniga midowga Afrika oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka wada hadlay mustaqbalka ciidamada howlgalka midowga Afrika ee AMISOM oo haatan gabagaba yahay waqtiga loo qorsheeyay joogitaankooda Soomaaliya safiirada 15 ah ee la kulmay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa hoggaaminayay danjire Maxamed Cumar Gaad oo ah safiirka Masar u fadhiya dalka Itoobiya ahna wakiilka joogtada ah ee dalkaasi u qaabilsan midowga Afrika waxaana dhinacyadu ay ka wada hadleen howlaha ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya iyo xoojinta iskaashiga dawladda federaalka Soomaaliya iyo midowga Afrika golaha nabadda iyo amniga midowga Afrika ayaa dhawaan soo jeediyay in howlgalka AMISOM loo beddelo mid ay si wadajir ah u hoggaaminayaan qaramada midoobay iyo midowga Afrika hase yeeshee dawladda Soomaaliya ayaa qorshahaasi gaashaanka u daruurtay waxaana khilaafka arrimahaasi ka dhashay uu sababay in dawladda federaalka ah ee dalka ka ceeriso ku xigeenka ergiga midowga Afrika ee Soomaaliya Simon Malunga kaasi oo ahaa diblomaasi u dhashay dalka Uganda safiirkii hore ee Soomaaliland u qaabilsana urur goboleedka IGAD ambassador Aadan Muuse Jibriil oo ka faallooda arrimaha siyaasadda geeska Afrika ayaa ka hadlay xaaladda dagaal sanad jirsatay ee dalka Itoobiya iyo waxyaabaha laga filan karo ambassador Aadan Muuse Jibriil oo la hadlay CBA TV ayaa walaac ka muujiyay xiisadda dagaal ee ka taagan dalka Itoobiya oo uu sheegay in dad badan ay ka warwarsan yihiin haddii aan si degdeg ah dagaalka u dhammaan in la isweydiin doono halka uu ku dambeeyay dal weynihii Itoobiya dhinaca kale siyaasi Aadan Muuse Jibriil ayaa sheegay in haddii dagaalku sii socdo uu saameyn dhaqan dhaqaale ku yeelan karo wadamada dariska la ah Itoobiya waxaana xukuumadda Soomaaliland uu soo jeediyay inay qorshe ka yeelato xiisadda ka taagan dalka Itoobiya islamarkaana ay sameyso xafiis ay ku kulmaan khubarada siyaasadda si hadda xaaladda taagan ay ula socdaan kadibna ay u keenaan qorshe lagaga gudbi karo ugu dambeyn mudane Aadan ayaa tilmaamay in xiisadda Itoobiya ay ku hawlan yihiin wadamo badan oo daneynaya nabadgelyadeeda oo dhinacyada isku haya lagu dhexdhexaadinayo ugu dambeynna kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Cali Siciid Fiqi ayaa qasriga madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ay hoggaaminayso kaaliyaha xogayaha qaramada midoobay ee Afrika Mrs. Martha Akaya iyo wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan waxaana shir ay la yeesheen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo looga hadlayay dardargelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo dooranayo Koonfur Galbeed waxaana warbixin ku saabsan diyaargarowga doorashada laga dhageystay gudoomiye ku xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka SID mudane Nuurdiin Ibraahim Aadan waxa uuna sheegay in ay si wanaagsan ay ugu diyaargaroobeen qabashada doorashada dhanka kale wafdiga ayaa waxa ay bogaadiyeen goobaha loo qorsheeyay in lagu qabto doorashada iyagoona bogaadiyay diyaargarowga wanaagsan ay ugu jirto Koonfur Galbeed qabashada doorashada shirkan ayaa waxaa qayb ka ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda
كافر قلبات إيا حبناها كاترسان قدiga هرقلينتا دورا شوينكا كافر قلبات داودي علينتا سيئيان كوسو قبقبين إيا ورك كوبنايات كداوني سين سي بي اي تي في او إذن كغي معني حرونتا تي في او كل إياها مقالة مقدشو عنيقو مريانا إيا إذن أقرين إيا ورركان إيا ورركا لو ديرا دا وحاد كو داون دون تان ورك وين إيا عاوا إنتا ورك حيقا إيا كومان عنكو كل مدونا وحان إذن كغتا إياسي داسينا ودقلي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.